800 cod oo aqlabiyad ah ayuu maalintii shalay ahayd ku guuleystay Cabdicasiis Maxamed gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada oo loo garan og yahay farfadle waxa uu soo hoggaamin doonaa saddexda sano ee soo socota hadaba isweydiintu waxay tahay Maxamed farfadle khibrad intee leeg ayuu leeyahay hawshan dhalinyarada ku saabsan ee looyk maday anigu in badan waxaan la soo shaqeynayaa runtii hay'adaha caalamiga ah kala duwan muddo 12 sano ay ku dhex jiray waxbarashadayduna runtii waa inta dhalinyaradu badan tuunba iska tago degree-ga iyo waa meelaha waan gaadhayo iyo darajada heerka labaadba tani waaqaca la socdaan waanayo runtii dalka in badan soo dhex taagnaa war badanna ka haya marka adigu guud ahaan nin fahamsan baanay dhalinyartu xagga u socotay iyo waxyaabaha haysta iyo halka uu ka geli karayo haddii la hayraa waxqabadkiisa ayaa halku ka bilaabi karayo dhalinyarta waxaynu ognahay inay tahay lagu qiyaaso 107 marka la eegayo populationka Soomaaliland dee waa inaynu ognahay waa dhalinyartu waa xilliga qofka tamarta badan ay ku jirto haddii xagga wanaagsan looga faa'iidaystana waa xilliga ay wax soo saari karaan dhalinyartu haddii xagga negatifka ay uga faa'iidaystaan waa xilli ay maaragtay ay wax dumin karaan marka insha allahu waxa weeye dhalinyartu dee waa xoogga ummadda waa mustaqbalka ummadda waana runtii waxa dee dal walba uu ku dadaalay in dhalinyartiisa uu horumariyo si mustaqbalkooduna uu horumaro inkastoo uu aaminsan yahay in si wada jir ah dalad iyo xukuumaduba iskaga kaashadaan horumarka dhalinyarada Cabdicasiis Maxamed Farfadle waxa uu sharaxayaa sida ay ula muuqdaan dhalinyarada Soomaaliland iyo duruufaha ku gadaaman waagan walaahi horta de kaligeed horta waxa ma qaban karo sooyona kaligeed waxa ma qaban karto waxa loo baahan yahay in maaragtay xuduud mideysan lagu waajaho mashaakilaadka dhalinyarta haysta waxa kamid ah in matala loo sameeyo vocational trainings oo dhalinyaro badan oo number badan ayaa jaamacadii ka soo baxaya runtii waxay soo baxayaan iyadoo aanay wax xirfad lahayn marka waxaan ku dadaali doonaa in xirfado badan dhalinyarta loo sameeyo tababaro badan loo sameeyo loo tababaro sidii haddii la hayraa ay maaragtay shaqooyin u raadsan lahaayeen Maxamed Farfadle waxa uu rajaynayaa in xukuumadda madaxweyne Biixi ay taageeri doonto sidii fursad shaqo loo siin lahaa dhalinyarada Soomaaliland Axmed Seki Ibrahim wararka horyaal Hargeysa runtii cid kasto oo cid gacan ka geysata dhalinyarta in wax loo qabtana dee runtii aakhirana way anfacaysaa adduunkana way anfacaysaa waxa laga yaabaa inaan ama inaan tahriibaysay oo maaragtay doonaysay inay dalka dibadda uga baxdo in fursad loo sameeyo ay baajin karto hal qof oo baajisana dee waa diinteena sheegtay say naftu u qiimo badan tahay hal qof oo ka baajisa khatar uu gali laana way runtii qiimo badan tahay marka xukuumadda insha Allahu ta'ala oo xukuumadeeni dee waanu caawimo badan baan uga baahanay waanu insha Allahu xiriir dhow baan la yeelan doonaa waxaanu filaynaa inay taageeri doonto Axmed Seki Ibrahim wararka horyaal Hargeysa.